walow ay abaartu ballaadhatay oo ay baahsan tahay gobollada bari dhammaantoodna ay saameyn ku yeelatay xilligan dadka iyo dunyadu waa sii jilcayaan maalinba maalinta ka dambaysa gaajada iyo haraadka awgeed meelaha qaar dunyadii waa gabaabsi dadkuna halis ayuu ku jiraa waxaana meelaha baadiyaha ah ka bilaabantay kaamama ay nafta kula soo eerteen dadka faraha maran ka jooga xoolaha ay guud ahaanba dhaqan jireen aroornimadii hore ee saaka ayaan u gaadhnay xaafadda caaqil yar ee dhanka waqooyi kaga taalla koonaha magaalada burco markii aanu gaadhnay xaafaddaasi waxaa indhahaygu qabanayeen dan yar yagleel ah hooyooyin da'ah oo dirqi ku taagan intaasina ay u dheer tahay inay yihiin degmo cusub oo ay oodayaan meel ay dhaxanta ka galaan maadaama ay dhibaatada kale u dheer tahay dhaxanta jiilaalku qaar ka mid a hooyooyinka hadda soo degay xaafaddaasi oo aan wax ka weydiinay sababta keentay xaafaddan ay qaxoontiga ku yihiin ayaa waxay noo sheegeen deeqa maxamed baa la yidhahda deeqa imika waxaan lala kulanay inaad imika halkan ood aad googeynayseen oo guriga dhisiseen xagaad ka timi waxaan ku nimi magaalada warcibraan la yidhahdo xaaladda ugu weyn hadda halkan idin keentay waa xoolihii oo naga dhammaaday godol iyo gaadiidba way naga dhammaadeen markaa dad baa lacag loo ururiyo xaafad waana lagu soo rara gaadhi dee waana la keenay magaalada xaafadanana la keena idinku miyiga markaad joogteen xoola inta lag xoolo aada u badan baanu lahay geel iyo adhiba leh xoolihii nii marka abaarti waa saamaysay abaarti waa saamaysay iminka 21 neef baan wadaa waxay yeesha dee 21 baan halkan ku soo xiriyey maxaad dalbanaysaan imika maxaa idin ku daran wax allaale dee hoy ha noqoto dee wax lacuno ha noqoto dad iyo dunyaba yaan u baahanahay wallahi hoy waa xaalad adag dee ilaahay baana keenay marka adduunyada da waa naga halkaa boor kale una adduunyada iyadii aanu haysanay kaga soo xaroonay markaa hooye dee wixii naloo qaban kara iyo idinkii awoodina dee wala hooye wax walba way isaga baahan ilaah baan baahan adugu wax xoola imika mala timo mayaan waxba ma wato iska soconiyeyba hadda soo degay baana xaafaddu markeeda hore aasaaskeed waa abaari keentay markaa dowlad iyo islaam kale toona wax na caawiyay oo wax nooga qabtay ma jiraan baahiyahana haysta waxaa ka mid a waxbarasho la-aan gaajo biyo la-aan hoy la-aan iminka waxaa dhacaysa dhaxan barafa dhaxanta barafka oo aada iyo aada bay caruuruhu habeenkii ma seexdaan dadka waaweyne ma seexdo dhaxantaasoo aada iyo aada bay noogu haysaa waxyeelo markaa aada iyo aada baanu ugu baahannahay wixii wax noo qabanaya dowladda somalilan ajuhanabiga islaamkaba waanu u baahannahay biyuhu naguma filla baad ma hayno dadku waa dadka abaari keentayga caafimaad ma lihin dhakhtarra nooma yimaadaan lacagaanu kusoo daweysano dadka ma hayno hadda shuban baa haysta caruurta aada iyo aada u laxaad badan maxaan ku dhahdaayey dee wax naga caawiyaana ma jiraan iyo qufac qufaca iyo shubankaas oo isdaba jooga ayaa caruurta badiba haysta iyo dadka waaweynba caruurtana ku siixun markaa xagga caafimaadka iyo xagga cuntada iyo xagga hoyga iyo xagga biyaha iyo xagga waxbarashada mid walba waanu u baahannahay kuwaa imika yimi baanahay caawurti waa naga baxday geeli waa naga baxay adhiga waa naga baxay anigu ri saddexan baan wataaba adduunka looma wato riduna imikay dhashay hadda ma garanaysaa adhigu mada waxaan degaan hawdkaanu ka nimi ma garatay aada iyo aada iyo aada baanu meesha ugu tabaalaysannahay tabaaladana ilaah baa wax nooga qaban kara iyo walaaladayada muslimka ah waxaan ku soo degnay magaalo halkaas magaalo yar leedahaywaxaanu la nimi daar yaro 10 baqbaqti ayo hadeer laba xerada fadhiya iyo lix caruura lixdii caruur ahayd waxaa jiifa 4 xanuunsanaya debaahi iyo wax laanima wa haysta hoyna ma haystaan aqalkaas waa reer baale ay ku jiraan hoygoodu ka halkaa quban may may noma iman dee naflacaar baan la soo degnay biyo baatona maan wadan gaadiidna maana wadan may may wataa laabteeda baa halkaa taala laabteeda wataa halkaa taala markaasi dhaxantan adag iyadoo jirto hooyna aydan haysan mana idin ku adkayn ma way nagu adagto maaba seexana habeenkii wallahi billahi xalayta u dambaysay inaana dhaxan seexa meel agoon khalaasaba waxna waa jiifaan waxna waa bukaan halkan agoon baa taal waa wax ilaahay
إلهي حال كود أوجي هاي. مركب مش تود تين حالي ويد كم مرة. حالي ها. ويد كبح. وكبح. نفني في كهال كلاي من عاتدي في نشكروب. ها. جود هامبا حافظنا يا جهرنتي كو أساسن تي. ضدن يرى. ولنا مشران واحد ولي باهيدا أساسية ودمان توت كمقن داتك الدقان لولكاني وحان داتك حافظة الدقان اي كعبانيان باهيها أساسية واني ستو سوهلين إلهي بيهالكا كسوكا يندي وح تبيننا مساعدتك أيوم العامة داسان الورس لما قلت اندي أنا وانا لا صحرا وح ألا وحك لو نوجيبي مشران سوريا دي حتى اللي يدي قطي عنو أفكار يجا كو قدرناي، وبدافع ليه. ده بالله يا رب أفكار لقى سارة حالا أيو عروت مركب يكون داته. سيبر يروي ما أفكار نروج مري. الله وح خلاص نوي ما دانا. متشرع. المركب جود هان حافظ مركب ربو حياة أبارك. أبارك أنت به. أبارك أنت. طب أنت ليك بينك شوي كلا. إلى وح شوقة إلى لا لا بقول يكون تقويس بدقني مكماش. تقوى وده أبارك أنت. سنة دي بربنا شوقني مكانه. دير نمانو البكاركين انت نو ما خيتني انت تاست بچوكتا يا اندين عن تالا يا قاران ولي ميل بلدچين يا ساوقبن وخي نو كسو ودا بختي نيف موتان خولا قينا ولي بربيديو وحورن ايو وحسينتونو ما كينين ددك خيلغان نفتا سو بيداي ديغانادا كونياشا مغالدا اي دنتو كهتاي ايا ولي وخ غورمدا انو غارين غرغارنا ولي كهيلين غوديدا ابارها وحانا او باهان يهن دريال عافيماد مد عنتو يمد عبي تامبا محمد حسين اسماعيل محمد موتو تلفيشك عالمي جيبولشو حافظ عاقل يري مقالة برو